dalka jarnaal daahir aadan cilmi dhaqarsho ayaa maanta ka qayb munaasabad tababar lagu soo xiray askar ka tirsan ciidamada danab ee ka howlgala deegaanada galmudug. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudugga axmed ducaale geela xaaf xubno ka tirsan maamulka gobolka kan degmada iyo wasiiro ee xildhibaano waxaa lagu soo bandhigay waxay barteen askartan ka mid noqonaya ciidamada danab ee muddooyinkii ugu dambeeyey tababar ku qaadanaya qaybo ka mid a magaalada galkacyo ee xarunta gobolka mudug. Ugu horeyn munaasabadaas waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada danab ee deegaanada galmudug cabdicaziis cabdulaahi xogolof. ciidanka inta kalena ay jiraan xaruntii ay deganaayeen waxaan rabaa taliya ciidankani waa ciidan u qalma inay maaragtay astaahila inay ka mid noqdaan ciidanka xooga dalka soomaaliya. aad akhlaaqdooda u wanaagsan tahay, aan rajaynayno inay cadowga dalka ku baahay ay maaragtay ka xoreeyaan, ay kartina u lahan doonaan haddii lahaydmo. waa tiradoodu waa 71 hadda inta dhammaysatay. waxaan rajaynayaa noo ogolaataan inaad noo ogolaatid ciidan kale inaan ku soo xarinno halkan oo ay tababarka kaano kale aadi qaataan. axmed ducaale geela xaaf madaxweynaha dowlad goboleed weynahay aad baan kuu soo dhaweyn aan ka mid noqotaan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed qaad ahaan qaybtiisa danab oo ah qaybta ugu muhiimsan special force adduunka oo dhan yunidyada ugu fufsan askarta ugu karti badan saraakiisha ugu karti badan ciidanka baa galaa nin kasta ma iska galo. siraaj yuusuf tv ga caalamiga sam news tv galkacyo. ciidanka danab weligeed dowladda soomaaliyeed ama shacabka soomaaliyeed wuxuu lahaa kaalinta koowaad buu ugu jiray danab 1906 markii la aasaastay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed bataliyankii ugu horreeyay hiil weyna laga aasaasoo danaba waaka garan kartaan marka inuu danab weligiis ku jiray kaalinta koowaad. haddana waxaan rabnaa inay kaalintiisi kusoo celinno u noqdo ciidanka bali doogla jooga oo idinka horreeyey waa ciidan la hubo oo maarata waxtar ah oo awood leh wax ku fuliyo. waxaan aaminsan inaad la mid tihiin, aad baan u aaminsan inaad la mid tihiin ama kasii fiican tihiin, sababtoo ah ilaahay baa qofka soomaaliga karti baa ilaahay ku abuuray bini aadamka soomaaliga qofka soomaaliga.